مدحوني هوري بوتلان دكتور عبد الرحمن فر ولا أي سوى إن لجوس الهوية مجال هذا الجرا ويا عاصمة بوتلان وربحنا مرت أسكو آدم وح مجال هذا الجرا ونقص ديرتي وري ميمون عبد الرساق خليف. soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Puntland Cabdi Rahmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Saciid Xasan Shire madaxweyne ku xigeenkii hore ee Puntland General Cabdi Samad Cali Shire wasiirka ka tirsan dawladda siyaasiyiin odayaasha dhaqanka iyo boqolaal dadweyne ah oo ku labisnaa calanka Puntland iyo kan Soomaaliya isla markaasina watay boorar ay ku yaalaan sawirka Dr. Faroole marka ay soo cagadhigtay diyaaradii siday عبد الرحمن محمد محمود فرولة وحاس بدلاي تشوغا قاقادا ديورادها قراوه سعب يسو دوين وحانا او قعنقا داي داتكي كسوغنا قراوانكا كدب مدان فرولة ايا صعود كومراي امتاو دحايسا ودادا الشيخ عبد القادر نور فارح إلا برحا دوين عاسمة دا قراوه اساقونا هالكاسو كلاها اللي داتكي كاقيبقا تيسو دوين تيسا madaxweynihii hore ee dawladda Puntland Cabdi Rahmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa markii hore u mahadceliyay dadkii soo dhaweeyay wuxuuna sheegay inuu dib ugu soo laabtay dhulkiisii hooyo qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Puntland ayaa waxa ay dareenkooda ku cabireen suugaan iyagoona sheegay in qof waliba oo horumar u soo hooyo Puntland uu ka mid yahay soo dhaweyn sanaay inuu ku soo laabto dhaweynii hore ee Puntland Cabdi Rahmaan Maxamed Sheikh oo ah haddana ah nabadoon isin ee oday Soomaaliyada inuu dib ugu soo laabto wadanka aad iyo aad ma soo dhaweynayna wax weeye ee wadanka wax weyn uu ka qabtay waa mudnaan buu mudan yahay in la soo dhaweeyo aad iyo aad ma uga qayb qaadanay maanta soo dadka dhamaan waa la soo dhaweynaya wixii Puntland wax u soo qabtayna saas oo kale ayaa loo maamusaa insha Allah taala garay Cabdi Rahmaan Maxamed Maxamuud Faroole guriga uu ka degan yahay caasimadda Puntland ayaa waxa uu la hadlay warfidiyanada isagoona u mahadceliyay xukuumadda Puntland ugana mahadceliyay aaska qaran ee u sameeyeen xaaskiisa wuxuuna sheegay inuusan cidna culays ku hayn hadii aan laga dhigin sidoo kale waxa uu shacabka Puntland ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan midnimadooda oo aysan isku arag cadow haddana waxaan ku soo xajiyay halkan oo ay joogaan qoyskayga qaybti kale waa goobtii xaaskaygii ay ku dhimatay xabaasheedina ay taal kuwii noogu yaryaraana ay joogaan caruurtii yaryaraydu ay dhaleen caruurtaydu ay dhaleen iyo caruurtayda qayb ka mid ah iyo ehelkayga intiisa kale ay joogaan waxaa intaa ii dheer maanta imaatinkayga garoowe aad iyo aad baan maqsuud uga noqday sida diiran oo shacbi weynaha reer Puntland gaar ahaan iyo ragga xukuumadda ka socda iyo raisul baarlamaanka in dib xildhibaano badan xukuumad iyo baarlamaan bay ay igu soo dhaweeyeen iyo shacabi weynaha iyo ciidanka meediyada qaadanayaa tacsiyeyn iyo soo dhaweyn iyo muxubo iyo jacayl anagu waan qabaa yana way qabaa intaa waxaa ii dheer anagu hadda uma imaan arrimaad ka weyn inta aan inii sheegay wixii igala soo gudboonaada waa goonnideed waxaan u sheegayaa xukuumadda aad baan inii ka mahadcelinayaa geeridii markay timi jinaasadii aaska qaran laga dhigay oo madaxdooda ay tii madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo baarlamaankeeda iyo judiishariga iyo dadweynaha culimaadiinka iyo cid walba iyo asxaabtaydii iyo raggaygii dowladda ku jiri jiray madaxweynaha ku-xigeenka ku jiray ee aad baan uga mahadcelinayaa dhammaantiinba aaska qaran oo aad ka wada qayb gasheen anigoo fog waxaan doonayaa inta aan joogo inaan nabad ku joogo wadankuna nabad ahaado ilaahay sidaa ka rajaynayo
حين يجب سن نن عليس كماهي هذا العليس قديم نن العليس كماهي وحونا أحسن باكت جي وحونا أحسن بان الله سعراء وحيا وحكس حكر وحكس حياة وحيا وحكس حوائين هذا عندي مركز مسؤول كهوي هذا الله سبحانه وتعالى وارباد سنتي السلام عليكم دكتور فرولي وحلا قوي.